السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيوان أكسن داود يال كسر دوادا وركا تلفزيون ك SBC وحلي جاني ديك جاي من أيه حرونت SBC كله ده هاي مجال ده بوساسو مجاعي جوا عبد غني باس قط بده جوا وين يا تكون داون دونتان وركا تلفزيون ك SBC نو حكم ده مدحونها سومالي لان يوفدو هو جامين أيه oo u anbabaxay dalka Djibouti kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen mas'uuliyiinta dalkaasi. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si weyn looga dareemayo magaalada Garoowe oo caasimadu ah Puntland. Siyaasiyiinta iyo odayaasha waxgaradka ee gobolka Bari oo ku baaqay in la dhameystiro wajiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duqa magaalada Muqdisho Taabil Cabdi Maxamed oo sheegay inuu baaqday shirka nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday inuu furmo 7 bishan. Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in dadka baabuurta leh ee ku nool magaalada Kismaayo ay qaataan sharciga gaadiidka isla markaana ay dhameystirtaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaa daawan doontaan hase ahaatee qadarraadeega bulshada.